maxaadhe anigoo MP-li isoo dooranin aan waxaan idiin qabtay soomaaha alan goondheer markii laga bilaabay ilaa iyo matatis rababaala luqungoreyo ee orijiro go'da eyrib meel aan wax ka qaban miya jira intii oomaneed kulli soo biyo ma waraabinin hadda oon dowlad watana ka warrama soo kama sii fiicna dowladdaanaan warta soo lama dhisay hadal maba jiro soo weerar waaba wiilkiini oo hadal maba ka jiro middoo unaan wataa un ninkaan eyto waa professor dibiti ku jab ninkaan eyto waa nin shactiro badan waxaa la dhahaa maxamed yuusuf cilmi waa nin professore xagga cilmigu aada ugu takhsuusay waa nin dagoodiye markuu naga yaabay dagoodiye waxay dhahen mogta ar ogaadeen aan la yaabay say u lahaayeen waayba nala yaabeenba waxay dhaheen bal hadda dibiti aan u noqonno annaka waa ka yaabnay hungurigoode bal safarta aneyto aan gabana siine dibiti annakaa noqonayn saasuu noo soo raacida waa ree abu maxamuud mzeygan hadlaya kulli waynu kordhisiinayna siiyeen waxaa kaloo na soo raacay senata nin dumaashigay hadda ani waa garanaysid cidda ilmaha u dhalay soomaaha soo ma taqaantiin ciddi raaxididkiineed ajuuraanheed waa kan waa keene sanadkan waxaan rabaa ninkan in loo codeyo shallow markaad weerar waaba wiilkiini aad u codaysiin senata markii liidin weydiiyey yaad dhahaysiin gabdhow shallow ogaadeenka qulqulaaya iyo waxaan baddooda ka baxa shallow cabdulaahi yaxya la dhahaa waa nin dumaashigay shallow cabdulaahi yaxya waa nin dumaashigay kuuro badanay ii hayeen waa isoo wareejiyeen waa la isoo qaaday kuuraha in laga hakrado ma rabin idinka iska dhaafe oo cidda ahe jiiraankii iyo tolkii ogaadeenka kale u dhexgala waxaad dhahaysiin haddee sanadkaanayto waa sanadkii la kala guuray ama garab la isu noqonay haddee saas yeela insha allah ani waaban oge kuuro idinkama baryay anii weerarna kuuro idinkama baryaayo laakiin shallow yaan la iloobin.